waxaan aad iyo aad u aqbalaynayaa oo aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo intii aan noolaa oy maanta kulankii tahay shirweynaha weyn ka soo qaadaya. Aad baan ugu faraxsanahay hawlkooda salaadaan, aad baan ugu faraxsanahay inay gartooda sheegtaan, aad baan usuuminayaa inay tabadooda kor u sheegaan oo sidii rab ula hadlaan madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo cid walba arrintu ku xidhan tahayba inay la hadlaan oo la maqlo. Aad iyo aad baan usuuminayaa, waan ku faraxsanahay. Mahadnaqa iyo farxad kamid. Mid waan la yar yaqaan oo ma ogiin erayga u hiin horta yaa ciiray dumarka. Raggu waxay ku nool yihiin oo arwaa qaba waxa ay ilaaliyaan ay dhibaatada ka dhowraan ee nafta u huraan inay tahay inay haweenka ilaaliyaan oo haddii ay dhibaata kusoo socoto iyagu ay ka hortagaan oy dumarku yihiin waxa ragaba loo abuuray inuu haweenka ka ilaaliyo wixeediiba ah iyaga daraa. Marka waa markee kiis weyn haddii la leeyahay dumarkii raggii waa daayacayaha loo hiriyo ee raggu waa fiirin karee ereygaas waa culus yahay markaa ayada oo dumarka hadalo shaqeeyeyo waxaala ku fidaha oo u hiriya waxay waxba ma tihiin raggii u hiriya dumarku way dayacmay weyn sucaal carabiya yaragan ayaa khafiif oo horumarayayo wax la qabteena dhah taataasaan kaya ta kale waxba isama diidin. 72 sano iyo ka horba haweenka qiimahoodana waa la qiraayay meel walbana waa la isla ogol yahay inay tirada ka maqan yihiin oo halkaasi ay bannaan tahayda way jirtaadan isama diidanaa. Haddaba haddii ay ka maqan yihiin yaa diidan weyn qof kasta oo anu in badan baa soo dhegeysanaya mikrofoonka oo ilaa ina xirsa cabanada ee sanasha marka laga soo bilaabo iyo ka horba haweenka waa loo garaamay ha ka qayb galaano waa rahaa haddana ma dhacdo. Marka waa inaynu helaa cilladda maxaa diidan maxaa dumarka marka meelahana ay tagayaan ee talada ah uga maqan yihiin. Haddaanu isla helaa sababta waanu daweyn doonaa anugu maanta waa la ogolahay maadaama madaxweyne dalka aan ahay in aad shaabuga layla dhaco oo la yidhaahdo inta kartaad ayaka badan ba kordhi oo dadaal oo dhibaatooyinka hortaagan hablaha wax badan ka qaado waana dorahay waana ku faraxsanahay inaad kuraag soo hortay. Waxaynu ognahay caalamka oo dhan marxaladan waa la soo maray haween waxay qaadatay waqti ilaa kuwa imika ay xukumaan ee yurubiyanka ee afrikaanka ee ay haafka iyo ka badan yihiin waxay qaadataa waqti bini aadmiga maskaxdooda la bedelo si halkaa loo soo gaaro. Marka waxaan ku jiraa broseskii ama geedi socodkii bulshadeena waxyaala badan laga bedeli lahaa inay dumarku xuquuqdooda siyaasiga iyo mujtamaca halkaa la dooliya ay soo gaaraan. Marka waxaan ku heshiinaa inaynu geedi socodkaada dejinayna xoojino ayaynu baahnay. Geedi socodkaa waxaynu ku xoojinaynaa xagga shuruucda, xagga shuruucda imika tusaale wanaagsan bay soo qaaday gabadhay hadaysay gabadha oo muraysaa ma saxiixi karta nafteeda iyo ilaa aabaheedii walaalkeed la helo. Xeerkaa in la bedelo wuxuu u baahan yahay xeerarka aynu ku dhaqanno oo saddexa in saddexda la hubiyo la soo ogolaystiyo. Xeer waa kii dhaqanka soomaalida oo qofku markuu dhinto reer baa ninkii qabsanaa dhaktarka ahaa. Markaa inaanu dhaktarka la qabsanin uu xaq u leeyahay inuu ku qalo oo lagu suuxiyo oo soo toos karta ama aad dhiman karto waa inuu ka baxaa dhaqanka reerka inantayda yaa dilay dhakhtar hebel waa intaa meel la dhigaa laga saaro. Kii xeerarka caadiga inagu baarlamaankeedu sameeyna waa in laga hubiyaa oo lagu xoojiyaa dhakhtarka looma dhowaan karo haddii qofka uu qalayaa uu dhinto looma qabsan karo waa inay xeerarkeedu ku jirtaa. Kii islaamkana waa in la hubiyaa inay saas ku jirto waa saddexdaa xeer bay ku dhaqana. Waxaynu hortaagan waa xeerarkeedu wax ka bedel badan bay u baahan yihiin, dool badan bay u baahan yihiin. Waxaynu ku talagalnay inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo xeerarka iyo fikirka dadka
wax badan xuquuqda haweenka ay u baahan yihiin siyaasiga dhaqaalaha mujtamaaca in kor loo soo qaado anigu ee markaa laba qodob baan qaaday oo italkayga ahaa waayo xeerarka ka waaweyn waxay baahan yihiin publica dadka oo maskaxdooda wax dhacsiiyo baarlamaanka oo la mariyo guurtida oo la mariyo hawl badan loo baahan yahay mid waxaa soo saaray markaan u yar joognay shaqeyn gelinta hablaha waxaan ogaanay hablaha intaan xeer baxa nibin dhaqanka xadibaya inay shaqo tagaan dhaqankeena baa xadibaya marka inantii markay soo gasho meeshii loo tartamayay innamada ay la tartamaysaa way ka badan yihiin way ka indhaadag yihiin way ka iraaq badan yihiin ilaahay baa inoo abuuray dumarku waa inay xishooraan dhowraan dadka imika joogaan hablay ma dhowraan inantii markay timaado diiqad iyo wax dade faduul bay dareemaysaa sugba maysa inay kuyuugii iyo foomkii iyo shaqadii gasho way iska yaryaansa gurigooda iska noqonaysa marka waxaan soo saaray xeer odhanaya hay-adda shaqaaluhu marka imtixaan loo tartamaayo habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka albaab kala geli maayaan saf la geli maayaan nimada meel gaara oo ciddaa imtixaanka qaadaysa ay maraysaa bay u marayaan feedback baa ka soo noqday dareen baa soo noqday dadkii baad kala socday xeerku wax weyn mudaliintu way tartamayaan imtixaanka siyaasadda ma kala sooci kartid oo labadooduba samayn kartid oo laba xuquuqoodba samayn kartid ayaa soo noqday oo distoorki sheegay reytahiya baa khaartulaha ka jooga qolo loo yaro oo midda wixii sheego reytahaya waa uquuqa markaad mid dhigtaa midka loo yara dhinaca kale kaa qabsanaya door bas dhexmaysa qodobkii la soo qaaday nimanka alla yarada ana dalteedooda hala urgiyo ha madoobaa oo midba yuurata wax noo saaray kaasi waa qodob waa xeer madaxweyne way haystaan qodada shaqaaluhu ta kale waxaan ku dhiyaana imtixaanka wadagelin iyo inamadii habluhu maadaama mujtamacaan hablaha loo reebayo boqolkiiba soddon waa inay u gaar lahaada imtixaankaa la gelayo imtixaankii la gelayo waa loo tartamaya 30% hablo horta ay makaa qaataan iyagu wax ku tartamaan waa laga yaabaa hablo imtixaanada inamada wan ka wada gelayaa oo akademika kaga wanaagsan yihiin laakiin dhaqankeeniba haddana reebaya marka laablaab badan iyo wareer iyo si aan loo marin imtixaanka imikana gobollada wixii laga soo qaadaya shaqaalaha wadaasaa la maray ka labaad oo hablo ku ciil qabaa oo mar walba laga cabanayo dhowr iyo tagaa sannadood waxa weeye waa kuraasada siyaasiga ee la doorto dowladda hoose baarlamaan guurti madaxweyne iyaga waxaanu horta ku bilowray imika inaanu samayno kootaha way ku leeyihin oo 18 waxaanu ka dhignay inay kood 18 xisbiyadu 3 xisbi mid waliba 6 kursi u reebo hablaha waa 6 gobol doorasho ah oo 3 hablo ku tartamaan gobol walba tiradii la gelayay hablaha iyaga la soo tiraya gobol walba 3 hablo waa bilow waa meelaha qolo waliba deesaas wax loo soo bilaa waayaha waxaanu ku darnay sida u kala baxayaan iyagu waxaanu ku darnay inuu noqdo xeer xeer 20 oo la bedelay oo ah xeerka doorashooyinka ee labada doorasho ee soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka inuu noqdo xeer 20 qodob ku jira oo legal oo sharciyo baarlamaanku baaskareeyo in hablaha loogu xiro kootas 18 lixda gobol midba 3 in hablaha iyagu tartamaan gaar u leeyahay kuraasada dowladda hoose iyo kuwanba inay sidaa ku soo baxaan tiraha hablaha oo la hubo inay soo baxayso oo marka hore laga gooyo tiraa la dooranayo intaynaanu saxaafin haddaba dagaal buu baahan yahay gola wasiirada uu dhaafay baarlamaan ku yaalla inagula ku jirta itaal la hayso farqule haysa iyadu 18 ragaa fadhiya halkaa dagaal baa laydinka baahay anugu ka arag maayo dagaalka waa la wadayaa laakiin wuxuu baahan yahay kambayn xooga oo xildhibaanada shakhsi loola doodo si loo helo codka gudbo golaha wakiilada waxaan isleeyahay golaha wakiilada waa la badhaafi karaa laakiin waxaa taagan 2 state guursi halkaa xitaa baarti farta qaylin isla kuma jirto waa rag meydan halkaasna dagaal dheer bay u baahantay oo laga soo dhigiyo marka maanta xusuusinteedu waxaan leeyahay waxa inoo taala taayirka aynu dhaqaajinay
ee ah in baarlamaanka ay soo galaan waa inaynu ku dagaalannaa inuu soo baxo ciddii ogol mujtamacayn badan baa ogolay habuu yimaadaan xagga hore inaynu ku talagalnay inay soo dhaafaan labada aqal hadday soo dhaafaan labada aqal xeerkaas waa guul weyn oo tallaaba shalta sareeda mana in baynu ku dari doonaa dabeetana dadka u bislaan doona jaamacadaha badan doona da'iyo qaar qaad mutaqraayaa marka waa process socdee aynu ka wada xoojinaa leh waxa ku xiga sideedoo kale waa aqalkii baarlamaanka waa ogolay wakiilada haddii ay noo suurto gashay doorashadu qabsoonto oonu baarlamaankana ka gudubno haddana waxay noo yaalla guurtidii si loo soo geli lahaa hooyar dagaalkeeda u baha hooyadana xag loo leeyay intaba waxa ka dhowaan islaa ka dhib yar aniga malahay olaa waxay ka dhib yar musharaxa dambe madaxweynaha saddexda xisbi mid intaa ku dagaalantaan in hadduuna murashaxa soo dhintaan waa rabaa inaad ka helaysaan labada meel kale haddii aad murashaxa madaxweyne ku dagaalantaan waayo haddii xisbiga ula soo dhaafisaan waayo xisbigu wuxuu eegayaa qofkay dooranayaan madaxweynaha noqonaya cod badan la helaya markaa siyaalo badan baa loo qiyaasaa codka badan la helaayo marka hadday dumarku halkan dhegto dumar isaba taagaan xisbuun way ku qasbayaan inuu madaxweyne soo sharaxo marka madaxweynaha dumar la soo sharaxana haddii 150 oo dumarku u codeeyaan raggana u dhawaata dhawaabay qayilaan cod badan ma lahayn cid uga jaalisa gobol madaxweynaha haddii wadaa la marana aanu garabo maayo markaa taana hay loobina ugu talagalay inaa madaxweynaha uu ka dhibeeyay inaa baarlamaanka soo gashay guursi intaas waa hawlaha dumarka ee imika socda waxaan ku soo ururinayaa hablo waxba isama diidanin dhibaatada cashuurta u badan danyartay ku dhacdaa waa loog yahay sidaynu dadkuwa lacagta badan cashuurta badan u saaraa oo danyarta looga qaadaa waa waddo haweenka suuqa joogaa musqula ma haystaan ma asturra weliba waxa u dheer cayda iyo maaragtay tawtawda kuwa aan caqli badan lahayn ee ay shaqada la wadaagaan sidaynu taa u bedelaa waa hawl inoo taala oo dhaqankeena wax ka bedela waxaasoo dhan waan soo galay marka waynu ka wada hawlgelinaa idin kala mid baa midna waa idin sheegayaa aniga wax badan idinku shirweynihiina imika waxaan ogeynaa imidaa sheegay 24 saacadood ama 3 cishada 3 dacwadood 3 janal 3 qof oo adag baa idin dacweeyo oo marwalba dhirbaax dhigtayda ku haysta ta koobaad hinda iyo shukri baan dareen oo labadu aftahaban yihiin ayaa aroor bay hortaagan horta oona ka dabaalanay hadday maanta midiga maqateen talabaad baa joogto wax arrinta dumarka ka hadlaysa marka aroor walba brief baalay u soo ogaaday laba hablood aftahaban ka idin jiray ta kalena waxa weeye tu yaro inanta oo dhalay oo dhakhtarada hoo cusbitaalka dhex ka shaqeysa dhakhtarka hargeysa ayaa 24 saacadood dhibaatooyinka maba qadeeyaba markaa soo fiirsa miiskay ku haysataa waxa dhacay maanta aboor dumarka maxaa see loogu gelaya gowday ku haysaa yaro oo yaro waa arfokay ta kari taagan quraacdii qadoo kama cuni karo dhakhtarada ay rafti ilaahay bay keentay habeen walba waxa dhacay haysta dumarka waxa ku dhaca in dhakhtarka hargeysa ka dhaca wardiisa ta saddexaadna waa hooyaday oo nool oo haween kula hadasha oo markaa u tagaba saddexdaa mawjood waa igu furanay waxba nin wax ma ogo wax loo sheegay hayga dhigida oo saa ila hadlaysaan aan ila hadlayga dhagaha ii fiiqa dhagaha idinku maanta waa soo tashateen waan dareemayaa waxba buuqbuuq baa laga sameeyey waa la ismucaaridayaa waxaa jira ilaa shalay ilaa danabada la rifaayey waxaan sidan ayraha sheeg maan jeclay waxaan jeclaa inaad ii xabood qaadaan shukri xarimay gabatay deetana aan aada u doodaan jeclaa horta laakiin anigana waa hablihii waa sadahii waa iska xashay idina ka daaya la yidhi laakiin waanu garnaqsanaynaa hadalkiiba waa dhayy idinla garnaqsan maayo waan ogolahay canaantiina furisto markaan soo dhameeyo horta haweenka meel la kaftada ha berigo hore dee berigo hore heesi jireen wax iska celin jireen inaan gaban jirin sidoo tii maxay ahayd heshay maarata
shukri habeenkii hargeysa la soo galay sideedii may koob iyo sodonkii hargeysay joogtay waa yarag bay waxay markaa in badan baan ka sheekaysanay oon ismaagnaani iyo shukri jaarna waa lahay xagga xaafadaha markaa shukri toddoba habeen waxaana sheegaysaa odhan se koob iyo toban habeen horta shukri fureyad maaha laakiin waa caruur jecesha xaggaas xaqadu ka dhacdaa madfacbaha ku soo dhaca midna ilkaha ku qaataa midna waxa bartay kuwa waaweynay imika dee way guusay odayaasha markaasi ay xagga la tibaada markaasa xaggana madfac ku dhaca alhooga xaggana madfaca baa jooga haddana wayna carabtaa haddana meel fikir kale la tagtaa haddana wuu ku agdhacaa koob iyo toban habeen baanay carabta meel seexda ee sida sida la wareegsanaysa bargaal kasaa oo miyaad meeluu iska aamid shukriye shukriye miyaad meeluu iska brisat baaku meel buu ku dhacaaya waxaa tiri inaadan anugu maan baqanay waxa saa carruurtu hagaaga waa carruurta gaar ilaahayna hay marka waxaa u leeyahay hooyadu iyo habluhu waa kuwa xabada iyagu isu dhigaya annaga doonaya naga ilaaliya intaas ma tusaalay fee buug buug laga qoraystana way ku qortay markii buugga qolaa waxaa afgiris baa lagu qoray buugga shukriya buugga ma qoraysa ha inaadan ilaah baa ku dhaariyay fulanimaada ku qor inaad meel la aadida koobi toban habeen gaaladu hadalena wixii dhacay dalka wixii ka dhacay sidaba ugu qortay buugguu ku qoray magaciisa maxaa sidaba ugu qoray aad iyo aad baa